waxaa laga yaabaa in ay kugu adkaato haddii aadan aqoon qaabka loo wajaho furista lugta, cagta ama taayarka uu ku socdo gaari dameerka ama baabuurka. Waa marka ay soo wajahdo cilad. Mid ka mid ah dadka ku shaqeeya gomistaha ayaa xilligan ku howlan dayactir taayar ama lug loo keenay ka horse waxa ay u baahan tahay furis ama banjarin. Si loo furana waxa ay u baahan tahay inaad hesho iskarbeele, yacni birta dheer ee la geliyo inta u dhexeysa digsiga iyo kabartooniga lugta ku dhegan, kadibna lagu garaaco buris. Daahir Cusmaan Maxamed, oo ay dadka u yaqaanaan Daahir Zio, ayaa ka waramaya lugaha uu sameeyo, qaabka loo kala wajaho, iyo cabir ahaan inta ay qaataan aariyada. Marka shaqadayda gomista waaye, lugaha waxaan aariyaa bajaajka, sida baabuurta oo kale, sida baabuurta kale oo diishayaasha, mootooyinka oo faykoonka laba lugoodleyda, lugaha la banjarinaya, shaqadayga taas waaye. Bajaajka hashi lug waxaa lagu aariyaa 2,000 shilin, marka la sameynayana 10,000 shilin waaye. Waxaa ka mid ah sida oo gomistaan oo kale oo haantan waa la kicinaa, kan kumbarsoorka waaye, kaas matoorka kale waaye. Haanta aarida intay ku dhacay, markay ku dhacdo saacadana loo isticmaalaa, saacadana loo isticmaalaa intay kilo tahay 1 kilo, 2 kilo, 3 kilo, 4 kilo, 5 kilo, iyadaa sheegaya. Marka lugtina waxay qaadaa 4 kilo iyo bar. Sida lugahan oo kale, magaciisii kuwa dandiyeyaashu waa ayagana, waxaa lagu sameeyaa $3 ama 6,000 ama 2 dollar iyo bar, meelahaasaa lagu sameeyaa. Inaad kala kulanto dhibaato waa ay yar tahay, laakiin mararka qaar iyada ayaa samaysa qarax aan waxyeelo u geysan sameeyaha lugta. Mar kale Daahir Zii ayaa ka waramaya. Aqaba waa jirtaa, marmar waxaa jirta lugaha aariinis, marka aariinis bool la jiro oo digsiga oo 4 bool oo isla suufuqayso ayada dhanba oo umaleynaysa inay qarax aad ka dhacay. In badan Ilaahay waa nagu qarxiyay, laakiin wax dhibaato imanu gaarsin. Maya qofka leh asaaba ku agjoogabo, markay qarxato boolashii iyo waxaad soo go'ay digsiga lugta dhan kore u bixiyo. Ninka asaaba kula jiro qaarkiis, ninka kalena kaa maqaya, ninka kaa maqa waxaa leedahay lugta niyo saanay noqotay. Lugtii aarida lagu shubay 4 bool aasa soo go'day, aniga ebana halisna gelisigo. Ninka kama daari loo keesanaa iyo digsiga waa loo gelinaa, kii imaguyirahana waa loo magaa, saas waa. Kuma eka oo keliya banjirinta lugaha ama cagaha, waxaa weheliya rinji ka bedelid gabaarida duqoobay, yacni waqtigooda la dhaafay. Daahir ayaa mar kale sharaxaya sida ugu sahlan ee loo dayactiro loona marayo rinjigaasi. Gabaarida rinji waxa weeye kumbarsoorka loo isticmaalaa isna, marka oo micnaha waxaa jirta 1 gacan, 2 gacan, 3 gacan, gacanta 4aad oo ultimate ah aa lagu buufinaa, asigana waa jirtaa pistoolaa lagu buufiyaa isna, pistoolaa lagu buufinaa. Markaas saas loo buufinaa, laakiin waxaa la xirinaa maaskaa la xirinaa. Ilaahay waxa weeye rinjigaas buufiska badan oo kasoo baxayo jaa sambabaha ama wadnaha ay degayaan mana loo baahna, ina markaas in isku xirnaada loo baahan yahay. Mar walba uu buufinaysa dhibaatadaasay leedahay, kaas buufiskaas oo rinjiga oo baawarka la buufinaa oo dhibaato badan. Midkan gomista waxaa ugu daran lugtaan markaas samaynaysa oo lugtaas oo boolashaas inay kugu qarxato iyo lugaha kaloo ayagana rinka la leeh, kuwaasaa ugu daran oo micnaha ayagana inay qarxadaan. Lacagaha lagu rinjiyey waxa waaye qofka waa loo laashiinaya. Horta markaa loo laashiyo oo rinjiga waxaa laga qaadaa $10 ama $15, ilaa nin kalaa gacanta soo marinaa, nin kale markuu gacanta soo diyaarsana lagu keenaa lagu leeyay buufi, saas waa. Marka $10, $15 waa loola macaamilaa. Ilaa dadka wax ma haystaan, inaa dadka laisku kor dhaqaa la rabaa, kii waxaas kii wacaysana laisku dhex wada. Laakiin haddaad tiri aniga intaan qabsada halay siiyo, xoogaa foolxum waa, kii xun iyo kii sanba waa laisku kor wadaa. Marka Saar Wadan, warbaahinta City, Jawhar.